xukuumadda Soomaaliland oo la dareemay shacabkeeda ayaa gurmadkii koobaad ee gargaar bini'aadanimo gaarsiisay deegaanka ka tirsan jiidaha xeebaha ee waxyeelada gaarsiiyay roobabkii dabeylaha watay. Roobabkaasi dabeylaha watay ayaa saameeyay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada xeebaha Soomaaliland. Deegaanka lug haya ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa gargaarkii ugu horeeyay la gaarsiiyay, waxaana gargaarkaasi loo fidiyay ka mid ahaa timir, biyo iyo hu loogu talagalay in lagu taakuleeyo bulshada la tiicaysa duruufaha adag ee uu geystay roobabkii dhawaan ka da'ayay dhul xeebadyada Soomaaliland. Diyaarado khaasa oo dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta ay ku caawisay xukuumadda Soomaaliland ayaa deeqdani dadka jiidaha ku dhaqan lagu gaarsiiyay. Madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay heegan ugu jirto sidii ay gargaar u gaarsiin lahayd bulshada ku dhaqan dhulalka ay roobabku saameynta kaga tageen, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa waxaa saakay arboodka sagaalka istaagnay. Madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliland Muusebbiixi wuxuu amar nagu siiyey inaan halkaa airportka soo dhaafin, wixii ay diyaariyeen iyo qayladii ay ku jireen iyo diyaaradaha inuu dabada yimiday aan dib u noqono, oon wixii aan meeshaan dhibta ku soo arna shalay jawaabtii orisaan geyno 400 kartoon oo timira oo 8 kilo weeyaan iyo 100 kartoon oo biyihii masaafigii ku dhaxaa iyo 90 kartoon dhar isku jirjira oo caruur u badan oo caruurtadu qaybin doontiin insha Allah. Marka waxa ku jiro kale deeraggu way ku cusub yihiin waddanka inoo soo gurmaday, oo hadda labaadna maanta waxaanu siinaynaa dowladda Imaaraadka inoo soo gurmatay dhukaan weli gaari soo gaari karayn iyadi diyaaradahaasi ku gaarsiiya dowladda Imaaraadka. Marka maadaama cusub yihiin, waxaa isla garanaya inaan hal sheekh waxay u horreeyeen halkan keenno ay sahanna ku marto halkan ilaa xeebta ilaa iyo berbera ay sii sahamiso si ay berit hoole iyada diyaaradan iyo tii labaad inaga hadhay iyo tu kaloo imanaysa ay beri si aan u soo bilaabaan wax soo qaadid haddii ala ka dhigo oo gargaar ay noqoto meesha labaad ee dhibta ku xigta halkaa iyo intii aan sii marnayno caafimaadkana waxaa uunu soo gaadhay qaylo iyo wixii dala diray anaga taasina saaran tahay idi kale kolba wixii idi yimaada basarkeeda inaad saad isku gaarsiin lahaydeen hadday kilo kiload u qaadaysaan iyo haddaad karton reerad saaran tahay. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdikariin Axmed, waxaana uu isna ka hadlay dhibaatadii ay geysteen roobabka dhawaan da'ayay iyo sidii looga hortagi lahaa. Waxaana uu yidhi intaan anagu shalay wareegaynay ee wax baadhaynay oo xaqiiqada ogaanaynay, madaxweynuhuna xidhiir buu la sameynayay caalamka kale. Waxaanu nimid laba diyaaradooda waaweyn oo fadhiya oo dowladda Imaaraadka Carabtu markiiba ay inoo soo dirtay, iyo waxooga raashin aan badnayn oo dowladdu ay iibisay diyaaradaha si ay dadka wax ugu qaadaan. Dowladda Imaaraadka ayaa nagu caawisay wixii maanta ay sido iyo wixii soo socdana waxaa wax bixisay dowladda Soomaaliland. Waxaan koobanay waa wax in yaroo timir ah, in yaroo biyo ah, in yaroo dhar ah, dadku siduu kala jilicsan yahay waa wixii loona jeeday naflagaad ayuun bay ahayd, maadaama shalaan idin nimi in bal horta dadku wuxuun lala sii gaadho ayay ahayd. Waxaa isna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Cali Muuse, waxaana uu yidhi jidnan waa timirta iyo roodhi iyo buskud iyo wax dhiig joojina. Markaa iminka waxaanu isla garanay waftiga madaxweyne ku-xigeenku inaanu anagu gargaaro tagno intaanu gawaarida saaran geyno, intan diyaaraddu sitana halkan lagu rogo oo halkan lagu qaybiyo oo si fiican oo insaaf loo qaybiyo oo dadka cidba ciday sida Cabdikariim uu sheegay cidba ciday ka taal daran tahay la siiyo. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii ay saameysay dhibaatadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa jinkadii markii dabaysha ka qaaday oy rogtay alan kale u rogtay guri taagan oo maanta dhulka taagan oo dhisan ma jiro. Ilaahay baa naga badbaadiyay. Wax duf baan qabsaday 10 roobka nagu darooray ilaa wuxuuna haystay 24 saacadood. Dabayl sii soo kacday sidaas ay socotay, sidaa ciidii badda ka soo kacday, badda soo ka sokaysay sidaasay dusha noo dulmartay. Dhibaato maanta horteetan oo kalena manu arag, laakiin dhibaatada maanta la gaadhay waa tu xooga, waa tu xooga. Jagal ciidii badda la socoto dan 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 sidii ciidii noogu waday ee xiirka u socday waaguna beri
ونذير أحمد عبد الرحمن تلفزيون عالمي جايستر تيفي هرجيسا.